taageer ka qaybgalka haweenka ee talada dalka waa halku dhiga munaasabad lagu xusay xuska maalinta haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay hoolka dawladda hoose ee degmada Boorama munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkani Awdal ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal qaar ka mid ah isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dawladda gobolka haween odayaasha dhaqanka dhalinyaro iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee gobolkani Awdal munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay Buraanbur ka turjumaya ahmiyadda ay leeyihiin haweenku iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana munaasabadani ugu horreyn ka hadlay isla markaana ka warramay maalintani iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka isku duwaha wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolkani Awdal. Farduusa Sheekh Saciid. Maanta programkan ama xafladani aynu qabanayno waxa ay daaran tahay waa xafladii aynu isla naqaanay ee haydna 8 Maaris, taasoo ah maalin caalamiya oo dhammaanba daafaha dunida haweenka jooga ay si ballaaran uga dabaaldegaan. Munaasabadda maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaanba haweenka caalamka oo dhan, gaar ahaan haweenka ku hadla afka Soomaaliga aynu dhiigiyo midab iyo dhaqanba iyo diinba aynu wadaagno. Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay haweenkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu xusay xuska maalinta haweenka adduunka iyagoona sheegay in la isbarbar taago haweenka iyadoo maanta lagu asteenayo maalintii haweenka oo ina haweenku lahayn maalin kaliya oo maalin kasta ay leedahay hooyadu oo ay tahay lafdhabarka bulshada oo ay tahay xidhiidhiyaha bulshada maalin waliba way leedahay laakiin maalin bay leedahay loo asteeyay ay farxad gaar ah ugu soo baxaan banaanka la siiyay aad bay ugu mahadsanyihiin waxa idan ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaadba in haweenka iyo dhalinyarada iyo ragga iyaguba ay diyaar noogu noqdaan sidii kootada hadii aan uga qayb galo oo in saddexda hablood awood looga baahan yahayba ay soo baxaan reer Boorama waxa ka rabnaa inay codkooga la siiyaan rag iyaguna nagu taageeraan hablaha iyaga iyo dumarka iyaguna ay na siiyaan biidnillaahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaad hablaha soo saartaan oo maad aragtay aad codkiina bal ku eegtaan doorka in aad bal haween aad ku daydaan maaragtay sida wax uga bedeli karaan waanan hubaa waayo hooyadu gurigeega sida ay u dhaqaalayso ay u nadiifiso ay mas-uul uga tahay ayay magaaladana mas-uul uga noqon lahayd oo u qurxin lahayd oo u nadiifin lahayd hadaan ka hadlo hay'adda HBA Health Poverty Action waxaan anagu support gareynaa caafimaadka dumarka iyo dhalaanka ee waxyaabaha ugu muhiimsan ee tahay in laga hadlo 8 March wax weeyaan yes talada dumar talada in laga qayb ay ka qayb qaataan talada ay ka qayb qaataan imko kale anigu program baan ka shaqeeyaa samaha waxaan u yar dhagan u lahayd dumarka haddaan dumarka u dhagan ugu lahayn macnaheedu waa maxay kor baan u qaadayaa caafimaadkooda wacyigooda educationkooda marka baarlamaanka waxaan ku codsanaynaa iyadoo maalintayadii noo ansixiya oo kootada dumarka u ansixiya si loo arko haweenka waxqabadkooda oo cududooda loo arko reer Boorama waxay iyagu ku yihiin caan inay hablaha soo saaraan dumarka sharaxan hooyooyinka sharaxan sidaadan aan hidaha u lahayn inaan soo saaro isu garab istaagno waxaan hambalyo ballaaran dirayaa dhammaan haweenaha adduunka gaar ahaan haweenka Soomaaliland special haweenka reer Awdal oo ka mid yihiin hooyada iyo ayeeyada macaan waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay maalinta 8da Maarso waa maalintii haweenka waad ogtihiin haddayna jirin haweenku inayna qiimaha iyo sharafta yeelanin halka maanta joogna haddaynu nabadgelyada iyo horumarka ka sii adkayno waxa ii muuqata oo hubaala inay habluhu golaha deegaanka ka soo bixi doonaan baarlamaankana ka soo bixi doonaan hadii aan dib u raaco halku dhiga ku yeela boordka halka ku yeela ka qaybgalka talada dalka dadka ugu badan ee codayay waa iyaga iyadoo aan kootana la sugin baarlamaan aan la sugin haddii adigu isku codaysaan waxaan aaminsanahay inaad kuwaasta ugu badan ee wadanka qaadanaysaan hadii la haydmo halku dhiga halkan ku qoran wuxuu u baahan yahay ficil in ficil loo bedelo anigu hal cod baan xaq u leeyahay maadaama muwaadin aan ahay waxaan rabaa halkayga cod inaan u hibeeyo haddii ay soo sharaxayaan haween weynaha gobolka Awdal waxaan rabaa inaan hooyo u hibeeyo insha Allah taala munaasabadan sharafta leh
ay soo agaasintay wasaaradda shaqo gelinta anigoo ka wakiila bara saabki gobolka awdal runtii waan digirab taaganahay oo daasintiin waa cabsanaan saaha warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Buurama.